taageerayaasha xisbiga kulmiyee degmada Haaji Saalax ee gobolka Togdheer ayaa si ballaaran ugu soo baxay ololaha xisbiga kulmiyee, waxaana dadweynaha reer Haaji Saalax u kala harin dibaldegaasi ay ku muujinayeen taageeradooda ay u hayaan xisbiga kulmiyee, iyagoo sheegay inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee kulmiyee. Waxa weeyaan xisbiga kulmiyee uu guuleysanayaa codka waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi ha guuleysto. waxa weeyaan waxqabadka dalka waynu u halgamaynaa gidigeen. maanta degmadeennu waxay ku socotaa gobol shanta sano soo socda, taasaynu u halgamaynaa haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga kulmiyee. marka hore waxa bushaare ah xisbigani waa guuleysanayaa. anoo ku hadlaya afka degmada Haaji Saalax, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Haaji Saalax Cawar Adla Haaji Cali, waxaan wax lagu qiimeeyaa waxa weeyaan waxtar iyo waxqabad iyo horumar baa wax lagu qiimeeyaa. xisbigan wuxuu ku qiimeysan yahay horumarka, waxqabadka, muwaafaqada, nabadgelyada, dulqaadka ayuu xisbigan ku qiimeysan yahay. waxaa kaloo ku qiimeysanahay, waxaynu ognahay xisbigu inuu yahay bahweynta kulmiye, inuu yahay xisbigii waxqabadka iyo horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaynu leenahay waa hubaalo waynu guuleysanaynaa, waa la hubaasayn cadeedo hubna inuu hubnaayo. waxaynu leenahay waxaa inoo ballana 13 November farta. markaanu ku qanaci weyna siyaasadda xisbiga wadani inaanu taageerada ku muujino xisbiga kulmiye ee uu hoggaanka u hayo mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan idiin sheegayaa inaynu soo saarno degmadeenna oo aynu u codayno Muuse Biixi Cabdi kulmiye ha noolaado, kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. inagu waxaynu leynay harabuu, harabuu baynu nagu leynay, ma soo dhowaanaysid, harabuu baynu leynay. anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Haaji Saalax oo matalaya garabyadooda kala duwan, ururadooda kala duwan, waxaan maanta aynu leenahay si buuxda u taageersanahay xisbul xaakimka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. ha guuleysto baan leenahay. waxaanu leenahay horumarka iyo guushu waxay ku jirtaa xisbiga kulmiye. ilaahay baa mahadle oo ina garansiiyey maaragtay halka danteenna ku jirta aynu u filayno. dhammaantiinna waa mahadsantiin. waxqabad badan oo aan lagu muransanayn oo ah sida cadceeda inoogu muuqda ayuu degmadeenna horumar badan ka sameeyey xisbiga kulmiye ee musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi. qof walowba maalinta la codaynayo codkaagu yuu kaa seegin, calaamad qaladan ha calaamadinin, ku hubso. mahad cali goodir, star tv, burco.